nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibrahim Jamuni. Maalinku waa Isniin, taariikhda miilaadiga waxa ay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyay naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon dhimashada dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo u diray dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciidamada danab oo la wareegay deegaanka Ceel Baraf iyo faahfaahina laga helayo, iyo wasiir Bayle oo diiday in uu xeer ilaalinta u tago. Baraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaad warkeenna ku daawo doontaan. Hase ahaatee, daawadow haddii ay taa marka kugu horeyso booqashada halkan, fadlan subscribe Grabberton YouTube, lagre videoguna la wadaag saaxiibadooda bejkina Facebook, lag iyo follow ku reex. Dhiirigelin ayay noo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilaawnay madaxweynaha Jubbaland oo la kulmay odayaasha dhaqanka degmada Dhoobley. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo xalay ku hooyday degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadaasi. Madaxweynaha Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka degmada Dhoobley ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee degmada iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo odayaasha dhaqanka ay uga mahadceliyeen madaxweynaha dadaalka uu ku bixinayo daadejinta maamulka iyo adeegyada bulshada degmada Dhoobley. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa odayaasha dhaqanka degmada Dhoobley ka dhageystay warbixinno ku saabsan baahiyaha guud ee ka jirta degmada iyo sidii wax looga qaban lahaa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Dhoobley sii wadi doona kulamada uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dhoobley. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Hiiraan. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso oo meelaha fufug laga hago, ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxaa lagula eegtay duleedka waqooyi ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa xilliga la qarxinaya howlgallo ka waday inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Madsabaan, waxaana qaraxan uu qabsaday gaari ay saarnaayeen rag ay wariyaal ka mid yihiin. Warar kale helaya ayaa sheegayeen qaraxan ay ku dhinteen ilaa iyo 3 qof, tiri intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dadka dhaawacmay wariyaasha kale ah Khaalid Maxamed Ismaan Elkacase iyo Cabdikariim Shabeellow, iyo nin kale oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Gurey. Gaariga qaraxan uu qabsaday ayaa qayb ka ahaa kolonyo ka mid ah ciidamada dowladda iyo madaxda gobolka Hiiraan oo howlgallo ka wado wadada u dhaxaysa degmooyinka Beledweyne iyo Madsabaan. Waxaana qaraxan uu qabsaday xilli ay mariyeen deegaan ka qabno oo u dhaxaysa degmada Madsabaan. Dadka ku dhintay qaraxan iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa la geeyey gudaha degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in ciidamada ay weli wadaan howlgallada. Geesta kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo u diray dowladda iyo shacabiga Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dhambaal hambalyo ah oo ku aadan sanad guuradii 54-aad ee kasoo wareegatay markii xornimada ay ka qaateen Faransiiska. Madaxweynaha ayaa uga hambalyeeyay dowladda iyo shacabka dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadda taariikhiga ah ee ka midka ah dhaxalka ay wadaagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadeen heerarkii kala duwanaa ee gumaysiga. Walaalaha Jabuuti, dowladda iyo shacabka waxa ay maanta noo yihiin heel aan ku tashanno. Waxaan idinla qaybsanaynaa munaasabaddan taariikhiga ah annaga oo abaal idinkaga hayn doona doorka walaalnimo ee aad ka qaadateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay shacabka reer Jabuuti iyo dowladduba nabad waarta iyo horumar joogto ah. Wasiir Bayle oo diiday in uu u tago xeer ilaaliyaha. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa diiday in uu maanta u tago xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka oo loogu yeeray shalay. Wasiir Bayle ayaa caddeeyay in loo baahan yahay xeer ilaalinta in ay soo marto xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Waxaan ku caddaynayaa inaan helay warqadii ka soo baxday xafiiska, taasi oo ku taariikhaysnayd 23-ka bisha 6-2022, sumadeeduna ahayd XXIG ee aad igu yirtay anigoo ah wasiirka maaliyadda, kuna sheegay inaan imaan xafiiska xeer ilaaliyaha guud maalinta Isniinta ah si wax la iga weydiiyo arrimaha la xiriira maaliyadda dalka. Haddaba sida uu qodbayo qodobka 3-aad, faraqadiisa 2-aad,
xarafka ba ee xeerka LR 88 ee soo baxay 29kii Janaayo 1987kii ee dhismaha xafiiska garyaqaanka guud ee dawladda xafiiska garyaqaanka guud ee dawladda ayaa mas'uul ka ah difaacida dawladda iyo waliba xubnaha dawladda maxkamadda hortooda aniga oo raacaya xeerkan kor ku xusan kana digtoon in lagu xadgudbo mas'uuliyadda iyo waajibaadka garyaqaanka guud ee dawladda waxa aan xilkan si xushmad leh uga soo jeedinayaa in xafiiska uu hoggaansamo habraacyada iyo xeerarka la dejiyey ee loogu talagalay in lagu maamulo arrimaha dawladda iyo dalka wasaaradda maaliyaddu waxay xaqiijinaysaa diyaarnay u tahay inay la wadaagi doonto garyaqaanka guud ee dawladda dhammaan jawaabaha u baahdo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu yiri warqadan dhinaca kale ciidamada danab oo la wareegay deegaanka ceelbaraf iyo faahfaahina laga soo helayo ciidamada kumaandooska xoogga dalka soomaaliyeed ee danab ayaa gudaha u galay deegaanka ceelbaraf oo hoostaga degmada mahadaay ee gobolka shabeellada dhexe halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xoogaga al-shabaab ciidamada danab oo wata noocyada kala duwan ee gaadiidka gaashaaman ayaa ka tegay degmada jalalaqsi ee gobolka hiiraan waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in ciidamada danab ay si nabadgelyo ah kula wareegeen deegaanka ceelbaraf kadib markii ay isaga baxeen al-shabaab wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in saaka ciidamada danab lagu arkayo uu duuinka soo galay iyo kuwa ka baxa deegaanka ceelbaraf iyo sidoo kale gudaha deegaanka ay ka wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo badi dadkii deegaanka ceelbaraf ayaa isaga barakacay kadib markii ay ka cabsadeen in dushooda lagu dagaalamo waxaana xaalad kacsanaana ay ka jirtaa deegaanka tan iyo 3 bishii May oo ay al-shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigii ciidamada Burundi taa oo keentay inay deegaanka isaga soo baxaan ciidamadii Burundi ee howlgalka ADMIS iyo kuwa dowladda warar kale oo ay warbaahintu helayso ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka ADMIS ay ku soo wajahan yihiin deegaanka ceelbaraf kuwaasi oo hadda howlgallo miina baarisa ka wada wadada dheer ee u dhexeysa deegaanka ceelbaraf iyo weliba meertaquwo ee gobolka shabeellada dhexe gunti iyo gabagabadii Iiraan oo dayax gacmeed hawada u dirtay telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in Tehran ay hawada u dirtay gantaal arrintaasi oo keentay falcelin ka timi Mareykanka arrintan ayaa imaanaysa ka hor wadahadallada la filayo ee lala yeelanayo barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan iyo weliba qoodaha caalamka macada xilliga iyo weliba goobta gantaalkan lagu ganay hase ahaatee shaaca urida ayaa timi kadib markii satellite-ga lagu arkay diyaar garow laga sameynayo xarunta dayax gacmeedka Kimonim ee ku taala duleedka magaalada Siemen dhowr gantaal oo isla goobtan laga ganay ayaa horay u burburay warbaahinta dowladda ayaa sii deysay sawirro muujinaya markii gantaalku dhulka ka baxayay arrintan ayaa imaanaysa iyada oo xiisadda barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan ay kor u sii kacayso Iiraan ayaa horey u sheegtay inay qorsheynayso tijaabinta dheeraad ah oo la xiriira gantaalada dayax gacmeed ka xambaara kuwaasi oo markii ugu horreysay ay dirtay bishii February ee sanadkii hore saaxiibada qiimiga badan guud ahaan waa inagentaa warkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV warka waxaa akhrinaya anigoo Jimuni tan iyo warkankiisa xiga noola kulantee nabadayd.